waa gabar Soomaaliyeed oo saxaraha Liibiya looga tagay keligeed oo ay ka tageen dadkii la socday dhammaantood. Haddaba maxay tahay sababta gabadhaasi Soomaaliyeed keligeed loogaga tegay saxaraha Liibiya? Barnaamijka ayaynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada intaynan barnaamijka u gudagelin. Haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Kusu dhawaada barnaamijka. Gabadhan ay dhacdadani ay ku dhacday oo maanta nool ilaahayna soo badbaadiyey ayaa ka sheekaysay sida ay dhacdada xanuunka badani ugu dhacday in iyadoo nool looga soo dhex tago saxaraha waddanka Liibiya. Dadkii la socdayna aanu qof u hadhin dhammaantood ay ka soo wada dhaqaajiyeen iyadoo cidlaa oo aan uga tegin wax biyaayo xuntaa midna. Walaashee Soomaaliyeed oo qisadan ka bilowday inay ahayd gabadh ku nool waddankeeda Soomaaliya, ayna isqabeen wiil Soomaaliyeed kaasoo ay isqabeen muddo yar, ayna isku guursadeen jacayl oo aan la isku darin ama la isku doonin labadan faamili labadoodaba, laakiin waxay sheegtay in dhibka jira uu ahaa in ninkeedu ahaa nimanka naagaha badan jecel, aadna u jeclaa inuu tuu rababa uu la helo oo uu shukaansado oo uu la sheekaysto. Sidoo kale ninkeedu wuxuu ahaa nin badanaaba guriga iska jooga oo aan shaqo tegin, inuu soo shaqaysta iska daayay guriga ayuu isdhex fadhiyi jiray. Maadaama reerkiisu ay ahaayeen reer ladan oo lacag leh, ma uusan dooni jirin inuu shaqaysto. Kadib gabadhii iyo ninkii Ilaahay wuxuu ka irsaaqay laba caruura. Kadib waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a gabadha aabaheed uu geeriyoodo. Gabadha aabaheed wuxuu ahaa oday isna iska ladan, dhowr boosna ku leh magaalada, caruurtiisuna ay ugu yarayd gabadha aan hadda qisadeeda ka sheekaynayno. Inta kale caruurtiisu waxay ahaayeen kuwo waaweyn oo rooro leh, qaarna dhoofsan yihiin, qaarna dalka ay joogaan. Gabadha aabaheed markii uu dhintay, kadib gabadhii waxaa ku bixi waayay xasuusta aabaheed, maadaama ay ahayd gabadha reerka ugu yar ayna aad ugu dhoweyd aabaheed, aadna u jeclay. Waxayna ahayd mid mar kasta iska murugoota marka ay soo xasuusato aabaheed, sidoo kalena ay mar kasta ninkeeda ay dhibaato iyo masayr badan kala kulanto. Mar kasta aan ku qabto isagoo naago la sheekaysanaya ama naago la socda, sidoo kalena aan ka kari waayay, waxaan iska dhaaf oo orod oo shaqayso caruurtaada iyo reerkaaga u shaqayso. Kadib waxay gabadhi go'aansatay inay dalkii iskaga soo baxdo oo ay u soo tahriibto waddamada reer Yurub, safar khatar badan oo dhib badan ay nafteeda soo geliso, iyadoo soo qaadatay oo soo iibsatay boos ka mid a boosaskii uu aabaheed ka dhintay si ay sahay iyo qarash uga sii dhigato. Laakiin waxaa dhacday in arrinkii uu ogaado ninkeedu, wuxuuna ka diiday inay tahriibto oo ay caruurteeda cidlo uga dhaqaaqdo. Ninkii wuxuu xaaskiisa u sheegay in haddii cidi tahriibayso uu isagu tahriibayo, iyana ay caruurta sii hayso, haddii ay diiddo inay joogtana uu furi doono warqaddeeda siin doono. Gabadhii waxay go'aansatay inayse soo raacaan labadooduba, ayna soo wada tahriibaan, caruurtana ay uga soo tagaan gabadh walaasheeda. Ninkii iyo gabadhii way soo baxeen, waxayna ka soo baxeen dhanka Kenya, waxayna soo mareen Eritrea, kadib waxay yimaadeen dalka Suudaan. Waxay kaloo gabadhu sheegtay in markii ay soo baxayeen ay lahayd uur yar oo laba bilood ah, laakiin aanay isku ogeyn. Kadib markii ay damceen inay Suudaan ka soo baxaan, ayna jidka soo galeen, ayay rabaan inay Liibiya yimaadaan. Waxaa dhacday markii in ay baabuurka saarnaayeen ay jug badan kala kulantay baabuurka, maadaama waddada la marayo ay tahay mid burbursan oo haddana saxara ah. Dadkuna ay aada isugu cidhiidhiyayaan markii dambena ay dareentay xanuun aad u fara badan. Kadib waxaa dhacday in iyagoo meel dhexe maraya uu baabuurkii xumaaday, ninkii baabuurka wadayna uu dhaho baabuurkii wuu xumaaday, tuulada kale idinku dhowna wax yar bay idin jirtaa ee lugeeya, biyo iyo wax aad cuntaanna u doonta. Ninka baabuurka waday mooyee ninka kale ee caawinayay
oo isna dhulka kala yaqaanaa ayaa dadkii soo waday oo soo kaxeeyey suujidka u tuso una geeyo meesha ay u socdaan. Sidoo kale meesha ay marayaan waa meel saxaro bacaada oo aan geed iyo dhagax toona lahayn, oo xataa dabaysha ka dhacaysa ay tahay mid kulul, xataa ciidda taala dhulku ay tahay mid aad u kulul oo hanfiya. Gabadhiina waxay sheegtay inuu xanuunkii ku sii siyaaday, ayna aad u xanuunsatay, socodkiina waad u dhibay. Xoogaa yar kadib uuba ku furmay dhiig, ayna aad u tacbaantay, ayna awoodi weyday inay socoto. Kadibna ay dadkii ka codsatay inay yara fadhiistaan oo ay iyana yara nasato, maadaama ay dhow saacadood soo socdeen. Laakiin ninkii dadka waday waa uu ka diiday inaanay sugayn wakhtina uu ku socdo meel la fadhiisto iyo meel lagu nastaana uusan lahayn. Saxarahani ayna tahay inay iyadu iska nasato, ayna hadhow ka daba timaado. Sidoo kale ninkeedii ayaa isna wuxuu sameeyey waxa uu garan waayay wax uu sameeyo, iyagana ma raaci karo oo xaaskiisa kama tegi karo. Meel la fadhiisto oo lagu nasto oo xaaskiisa la joogana ma jirto. Kadib ninkii dadka waday iyo dadkiiba waxay go'aansadeen inaysan cidna sugayn oo ay safarkooda wadan doonaan, maadaama iyaguba safar dhib badan ku jiraan. Sidoo kale ninkeedaysna wuxuu go'aansaday in aanay isku kor dhimanayn oo aanay isku dul dhiman, oo ay caruurta ay ka yimaadeen ayna iyada iska joogto. Waa intaasoo dad kale kuu yimaadaan oo ku caawiyaan, laakiin isagu uu baxayo uuna raacayo dadka, maadaama ay caruur ka yimaadeen labadooduna ay isku kor dhimtaan aynay u baahnayn oo caruurta ay mid u hadhayo. Markuu sidaasi dhahay, waxay gabadhii tidhi, aad baan u murugooday, wadnahaygiina aad buu hoos ugu dhacay naxdin iyo murugo darteed, maadaama ninkaygii uu yidhi, cidladaasi ayaan kaaga dhaqaaqayaa oo aniga ayaa caruurta u hadhaya, ma doonayo inaan isku kor dhimanno. Kadib waa ay suuxday gabadhii. Dadkii iyo ninkeediina waxay moodeen inay dhimatay, waxayna go'aansadeen inay cidlada kaga tagaan oo ay safarkooda iska sii wataan maadaama ay dhimatay. Hadda laakiin waa ay noolayd, waanay suuxday uun keliya. Kadib gabadhii waxay tidhi, saacado kadib ayaa waxaan dareemay xanuun yar, waxayna soo kala qaaday indhaha, waxayna aragtay inay joogto meel cidlaa, wax taagan iyo wax dhaqaaqayaba uusan jirin oo lagaga dhaqaaqay cidlada, maadaama uu dhiig badani ka baxayay gabadhan Soomaaliyeed ayna noqotay bilaa awood. Ugu dambayntii way suuxday. Gabadhii waxay sheegtay in meeshii ay joogtay saddex maalmood ayna meeshii cidlada ahayd waagu ugu baryayay qorraxduna ugu dhacaysay, maadaama ay noqotay bilaa awood, aan socon karin, xataa hadday istiraahdo soco aysan aqoon dhinacay u dhaqaaqdo iyo jihay aado, maxaa yeelay meesha ay joogto waa saxare ballaadhan, wax dhaqaaqaana aanu jirin oo hanfiga iyo kulaylku ka soconayo. Sidoo kale waxay sheegtay gabadhan Soomaaliyeed inay alaabtii ay wadatay ka heshay biyo yar, kuwaasna ay marba kabanaysay naftana ku celinaysay. Gabadhii waxay dhahday in maalintii afraad meeshii ay joogtay meel u dhow in uu baabuur soo maray, baabuurka uu ahaa mid waday dad iyaguna tahriib ahaa oo u socday dhanka iyo Liibiya. Kadib waxay samaysay inay baabuurkii u qayliso, ayna qayladeedii maqlaan baabuurkii dadkii saaraa. Kadib dadkii gaariga saarnaa markiiba way arkeen qofka dumarka ee meesha ku silicsan, wayna soo degeen, waxayna u yimaadeen iyada. Kadib dadkii ayaa soo qaaday gabadhii, waxayna keeneen Liibiya, waxaana la geeyey meel cisbitaal ah. Halkii ayay ku jirtay muddo dhowr bilood ah oo ay dawooyin u socdeen. Kadib markii ay soo caafimaaday ayaa waxay la xidhiidhay reerkeedii si xaaladeeda ay ugu waranto, maadaama intaasoo beri la hadal ayna la socodsiiso dhibaatada ay soo gaadhay iyo waxay kala kulantay saxaraha. Laakiin waxaaba dhacday in ay reerkoodu u sheegeen in ninkeedu ku yiri gabadhiini way dhimatay, waxayna ku dhimatay saxaraha, qarashaadkii iyo wixii iyada la soo diri lahaana
isaga ay u soo reebaan oo u soo diraan si uu badda ugu dhaafo uuna dhaafay badda haddana uu joogo qaaradda yurub gaar ahaan waddanka jermani ilaahay wuu ka badbaadiyey baddii ninkeedii waxayna hadda joogtaa yurub kadib waxay raadisay ay doon u raacdo doon ayay raacday wayna badbaaday iyadu hadda waxay joogtaa qaaradda yurub waxay iska dhiibtay waddanka jarmalka kadib waxay raadisay ninkeedii waxayna isheleen muddo sannad iyo bar kadiba waxayna ka codsatay inuu furo oo warqaddeeda siiyo laakiin ninkii wuxuu diiday inuu warqaddeedii siiyo wuxuuna ka codsaday inay cafido khaladna uu ka dhacay uuna moodaya inay dhimatay ee uuna rabin inuu cidlo kaga yimaado haddaba daawade adiga ayaan su-aasha ku weydiinayaa ninkaasi ma u qalmaa in la cafiyo ama ay gabadhaasi xaas u sii ahaato maadaama ay gabadhani jawaab doonayso ninkii cidlada kaga dhaqaaqay saxaraha liibiya iyadoo uur laba bilooda leh inuu la sii noolaado oo uu nolosha la sii qaato fadlan gabadhan tala siiya waa anigu maxamed cali daaha salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawade ma doonaysaa isbeddel inaad ku samayso noloshaad hadda ku nooshahay adigu ma doonaysaa inaad dhaqaale samayso adigoo gurigaaga jooga ma aaminsan tahay inaad guulaysan karto ma tahay qof bulshada dhexdeeda sumcad iyo sharaf ku leh oo iib gelin kara badeecooyinka ganacsiga hadday jawaabtaadu tahay haa fadlan hore u gaar kambaniga shirkadda forever living product diiwaangelintu waa bilaash si aad wixii faahfaahin aad u hesho fadlan wac taleefanada shaashadda ku qoran linkiga descriptionkana ku dhufo si aad u hesho information dheeraada